مسوق ماسوق ودب دعا اوغو وين اي امضي اي كوهب ستو وحانا او صوبا ان امض داسي اي كهرتو قير كيدا وانا ميت كمد اه تيرركو اوغو وين اي دباتوين كوغو وين اي ماان تدبي نول ديگاي مدحويناها جموريادا دكتر حسن شيخ محمود ايا سي عد اوغو دواقاي عربتيركا مسوق ماسوقا سي لو الاليو سمعاد قرنكا dagaalka musuqmaasuqa ee ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ka qayb qaadan doona oo kaalin weyn ku leh shacabka hadaba shacabka magaalada muqdisho sidee u arkaan go'aanka ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda kaasi oo lagu dagaalamayo musuqmaasuqa hadda waxaan ku sii jeedaa bartamaha caasimadda si aan idinku soo gudbino aragtida dadweynaha ee ku aadan لا دجالنكا مسماسوقا. إن والله جوانك سجى كوادن عربتر كمسماسوقا هو جوانا دو نكسن. صوبته مسماسوقا ده هو ودن كان فخري كديجي. أديه هو مرتاد تصالة ودن كان فيلبين عنده ودن كان إن سنغافورة كله. مسماسوقا لا دجالن. لعكتي عن شوري هي يوحى لغالة دتكي. سوشيال سيرفيس كودي أي أذا جيت بالشدة لو قطع إن ريتان. أمني قال لو سجى إن ودوين كان لو ديسا. isbitaal la yaalo ugu dhisa wax barashada la galiya laakiin lacagta hadii oo pockets ama jaabab qaasa ay gasho ama gaar ay gasho ee wadanka waa u jeedaa de wadanka hadda waa high class iyo low class oo middle majiro class dhaxad majiro marka hadii corruption gas la baabiyo hadda khayraadkeenu waa wada gaaraya oo si fiican uu wada gaaraya oo maxaa la yiraahdaa in walba waa dareemaya hadii transparent wax la u jiro ama hufnaan magacaygu waxa la dhahay axmed ismaan nur waxaan ka tirsanahay bulshada ku nool gobolka baadir een arintan oo ku dhawaaqay madaxweynaha ah ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ah ciribtirka la dagaalanka musmaasuqa waa arin aad iyo aad waan u fiican aad u wanaagsan hadii aan nahay shacabkana waan soo dhaweyneynaa si aad weyn balse een xoogaa marka aad u fiirsi taariikhda waddankan leeyahay waxaa laga yaabaa in kontankiisana u dambeeyay musmaasuqu marba heer u ahaa in musmaasuqa la ciribtirana waxa ka horeysa in lala yimaado tallaabooyinkii musmaasuqa lagu yareyn lahaa kuwaas oo u baahan in maartay si kalsooni leh shacabkii u arki karaan dadka musmaasuqa la dagaalamayaan ay yihiin dad lagu tuhmayo cadaalad iyo wanaag iyo taariikh fiican ay ku dhex leeyihiin bulshada shacabka soomaaliyeed waxaa la yaabaa inta badan inaysan kala garanayn waxaan musmaasuq waay iyo ma ahan tusaale ahaan qof baa isbitaal imaanaya qof baa kasoo horreeya ugu xaq leh wuxuu rabaa qofkaas in loo hormariyo musmaasuq qayb ka mid ah waaye xarun dowladda qofka imaanaya xarun dowladda marku yimaado wuxuu samaynayaa qofkan meeshii laga rabay inuu maaragtay oo maaragtay laankiisa sugto oo waqtiga lagu ballama sugto lacagta lagu tagalo oo bixiyo wuxuu leeyahay lacagtan intaas laga qaado intaasan hormarinayaa halay fududeeyo waa qayb ka mid a musmaasuqi waamagaceedu waa axmed cali maxamed arrinta madaxweynaha uu ka dhawaajiyey waa arrin aad iyo aad u fiican laakiin waxay ubaahan tahay dhaqangelki u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo si dhawa loo sameeyo si dhawa ku dhawaa si hore oo madaxweynuhu ku dhawaaqay waa hirgashay marka tana waxaan rajeynayaa madaxweynuhu si hadalka u yidhi inuu ninka uga dhaweeyo ay dhab u noqoto shacabka sidee dabcan uga qayb qaadan karaan inay qudhooda ayla dagaalamaan musmaasuqa sidee uga qayb qaadan karaan shacabka waxay udul qaaday waxay udul cunaan uga qaadan karaan waxay arkaan inay sheegaan inay sheegaan waxay arkaan badda wadma adduunka maanta horumar u gaaray tv ama halkaas taagan waa facebook waa aalada waxaa la iska helay oo wax lagu gudbiyey oo sida hadalka maanta tiraahdo hadal macquul yahay waxaa intaas qof arkay marka waxaan shacabka jeclahay wax alla waxay arkaan oo musmaasuqa qarsan ay sheegaan kii lacag laga qaaday usha lacag laga qaaday yidhaah kii ninki leeday oo fikrad ku ahaa yidhaah waxaan macquul maaha dadka inay hadlaan rabad oo ay caddeeyaan muuqafooda caddeeyaan anigu waa axmed waan ku faraxsanahay inaan ra'yi ka dhiibto qodobkan ku saabsan musuqmaasuqa horta marka ugu horeedo waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliyeed sida wanaagsan uu u shaqaynayo oo wax walbana uu markaa sida hagaagsan ee dadka iyo dalka diinta ay danta ugu jirto uu markaasi ummadda ugu adeegayo taasna waa ku ammaanaynaa madaxweynaha wuxuu ka hadlay musuqmaasuqa musuqmaasuqu horta soomaali sayidka wuxuu yidhaa la yidhi soomaali meheradeedu waa musuqmaasuq marka waa wax soo jireyna laakiin sida loola dagaalami karo waa in dadku iskaashadaan nidaam walba oo jira hay-ad walba oo jirta ama dawli ha ahaato ama dad shacab ha ahaadaan ama wax walba waxaa loo baahan yahay sida saxda in loo qabto khudbadda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waan dhegaysanaynay oo masjidka khudbadda markuu ka dhex jeedinayay horta musuqmaasuq waa dalkan halkan meeshu u maraya waa waxa dhiga musuqmaasuq waa
marka mar walba een bulshadana waxay jecel yihiin in musuqmaasuqa meel adag laga istaago qodobka ah inuu yiraahdo madaxweynaha qofkii musuqmaasuq lagu qabto lay maga dab iman karo mana lay weyndiin karo waa waxa ku raacsanahay een hadaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka dalka wax ku bartay maxay leey een nin oo maanta eex ama musuqmaasuq ama la aamino oo xafiis dawladeed ama xafiis dadweyne ama hanti dadweyne loo dhiibay hadii uu hantidii dadka loo dhiibto uu xadaan marka een qaab la isku aamino ma jirtaa go'aanka ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciribtirka musuqmaasuqa ayaa waxa la filayaa in uu wax badan uu ka bedelo musuqmaasuqa baasan oo ay la dhacayso Soomaaliya wadankeena oo ay ka buuxaan qeyraad dabiici ah oo fara badan ayaa waxa la aaminsan yahay hadii la ciribtiro musuqmaasuqa in la gaari doono hanaan qof walba muwaadin ah isku filnaansho iyo sidoo kale cadaalad عبد الرشيد محمود والباهين تقرنكا مقالة مقدشو